beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qabanayo 15-ka bishan May. Warbixin maanta ka soo baxday dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada waqtigeeda dib uga dhacday iyo gabagabada geeddi-socodka doorashooyinka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay ee doorashooyinka ayaa lagu jiraa waxaa socda diyaargarowga qabashada tartanka madaxweynaha doorashada oo lagu astiyay 15-ka bishan May. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee ahaa in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axada ee 15-ka bishan May ee sanada 2022, waxaana dhiirigelinaya horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo u diyaargarowga kale ee loogu jiro in laga dabdhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yiri ma jirto wax marmarsiyo ah oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraad ah, iyadoo labada aqal ee baarlamaankaba la dhaariyay oo si buuxda ay u shaqeynayaan. Arrin kasta oo doorashada oo taagan waa inay xaliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay. Gunaanadka warbixinta ka soo baxday dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa baaq loogu diray siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana ku borinaynaa madaxda Soomaaliya inay si degdeg ah oo nabadoon oo kalsooni ku dheehan tahay ku soo gabagabeeyaan marxaladan kama dambeysta ah ee geeddi-socodka doorashada si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowladu dhisidda ee mudnaanta leh. Nimco Muxuddin Cabdoofe, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.